magacaygu waa ilhaam maxamed macalin waxaana ka mid ahay shaqaalaha ururka isbahaysiga ummadda soomaaliyeed waxaana ka ahay hogaamiye mashruuc loogu yaqaano compass ama mashruuca dhalinyarada maanta ee tahay 10ka oktoobar 2021 waxaa loogu talagalay maalinta cudurrada dhimirka waxaana magacaas u bixiyay hay'adda caafimaadka caalamiga ee WHO ama World Health Organization sanadkan waxay ugu talagashay in bamadhiga ama maanta in laga hadlo sinaanta oo laga wado in markay tahay cudurro dhimirka in la sinaado inta lacag haysato oo dhaqaale haysato inta tabar yar labadoodiba inay si sinaan u helaan caawimaadkay u baahan yihiin maanta waa maalintii waa bisha waxa weeye waa 10kii bisha October 2021 waana maalinta adduunka aad looga xuso ama u astaansan astaan looga dhigay maalinta dhimirka adduunka marka waxaan leeyahay especially Soomaalida oo faraya in dadkaas aad iyo aad loogu dhigo nuglaado in la soo dhaweeyo in la dhageysto in la caawiyo kaalmo cid u baahan la kaalmeeyo ka lacagta haysta ee ka baqaya cudurka ama isku arkay cudurka dhimirka kale uusan ka baqin dawada isticmaalo dhaqtar u tago cid ugu dhow kala xirir dadka aan dadka dhimirka qabana waxaan leeyahay dadka ama waalidiintooda ama ehelkooda inay si mugle oo miisaan leh ay ula socdaan dadkaas waa maalinta dhimirka adduunka anoo qaybteyda suugaaneed iyo mid maadba ugu qayb qaadanayo dadweynaha waxaan ku booyaa aan ku guwaabiyaa ama aan ku dhiirigelin lahaa inay u turaan dadka dhimirka la inaan la midib takoorin waayo waa dad anaga naga mid ah waa hooyo anaga naga mid ah waa aabba anaga naga mid ah waa u wadaan dhalno anaga naga mid ah waa walaal nala dhashto anaga naga mid ah marka ma aha inaan midib takoorno aan ka dhaadhicina asaga inuu ka baxay nolosheyna uu galay nolol kale xun weli inaan fahansiina ma aha dadka dhimirka la waxay u baahan yihiin inaan u heelino sideen ugu heelin karnaa marka haddaan anaga madaxa jarana ama timaha iska jarna waa iyaga in timaha ka jarna haddaan labisan waa inaan iyagana aan u labisnaa haddaan ciddadaas jarno waa iyaga inaan loo jaraa oo la fahansiyaa ama niyadda loogu dhisaa inuusan noqon nin meel kale galay oo weli qoyskii inuu ka tirsan yahay la dareensiyaa waxaa dhici karto waxyaabo badan oo daawooyin uu qaato inay ugu caafimaad badan tahay marka asaga niyadda loo dhiso horta marka xaalad caafimaad darro ay timaado markii dhaqankeena dib loo eego soomaalidu ma haysan imkaaniyaad ay kula tacasho qofkan xanuunsan qofka danyarta ina markii taas qabsatooba kaba sii daran baa ugeed baa qofka xanuunsan lagu xiraa waa muhiim marka in aan la kala saarin kan danyarta ah iyo kan hantida lehes haysa lacagta ee ehelkiisu awoodaa inay goob caafimaad geeyaan ilaahay marba hadduu ummaddiisa uu simay uu yiri ummaddu maaragtay ma kala lahaa qani iyo faqiir lasu faquuqo caafimaadkuna waa muhiim in aan keenna xanuunsan aan la tuurin la taageero xaqiiqda haddaan nahay dad soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo aad u xanuunsan xanuunka dhimirkana wuxuu la mid yahay xanuunka jirka ku dhaco wuuna kala gedisan yahay qeybo wuxuu leeyahay aad u ballaaran hal ilaa iyo boqol aan dhihi karnaa qaaraa laga yaabaa inuu dhimirkooda xanuunkooda dhimirka aada u liito qaaraa laga yaabaa inuu aada u fudud yahay marka si aan u caawino dadkaas waxaan u baahannahay in aan aqoonta u leenahay caafimaadka dhimirka waxaan dhihi lahaa xanuunka dhimirka in aan kobcinno aqoonteenna aan xanuunka dhimirka u leenahay si aan u caawino dadkaasi xanuunsan maalinta October 10-keeda ah oo maalinta loo aseeyey maalinta dhimirka adduunka soomaaliya dad fara badan oo alehena ayaa cudurkaas u xanuunsan waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dhaqaatiirta iyo ka howlgala isbitaalada dhimirka oo mar kastoo gacan siiya dadkaas daaweeya haddaan ka soo qaato oo ugu horreeya doctor xabeeb oo sanado badan isbitaal furay dadkana ku daaweeyo waxaan rabaa dadka soomaaliya inaan ka codsado in la taageero isbitaalkaas inaan ogaano inaan ogaano in cudurkaas uu yahay cudur jiro oo mataqaan adduunka jiro soomaaliya ka jiro marka aan taageerno aan istaageerno dadkaasna allaha caafiyo horta qofka xanuunka qof walbuu ku dhacaa anuu igu dhici karaa adow kugu dhici karaa
ديتوركه واحد داويو كدحي كرا marka horta cudurka ma jira ha wa jira marka maxaa loo baahanyay in la qarin oo loo geeyo ديتورka loo sheego ninkan waa xanuunsan yahay asna aan niyad laga ay ugu dambeysi waxa rabaa inaan u mahad celiyo ururka isbaheysiga Soomaaliyeed ee Sweden qaybteeda Compass oo markas ka shaqeeya dhirgelinta isxasuusinta in la taageero gaar ahaan dadka dhimarka la fartaad xumaad filq ma kaaga harto qofkaaga xanuunsan meel aad ku toortid iyo cid aad ku halays ma jirto oo mid adeeg mal ku taagan oo ku ada hureynin anigu waxaan leeyahay marka keenii u joog qof xanuunsan ilaahay uma doorto caafimaad wada siiyo waa muhiim inaan qofkaas uusan faquuqin uusan dareemin inuu bulshada ka takooran yahay ina la macay bixin tusaale ahaan tii waalid tii boofiska qabay tii xanuunsaneed waxaan soo idin baa qofkii xataa wuxuu dareemayaa marka anigu aan soo arkay dad aan aqaano soo arkay haysta dad noocaasa inay qofkii cidlo kusoo oodeen in qofkii keligiis meel cidlaah uu degan yahay ka warqabkiisana uu yar yahay haddii marka qofka saas loo takoor oo meel cidlaah la geeyo qofkaasi ma la wanaajin mana la siinin daryeel ee waa la dayacay taas waxa dhuuta marka qofku u keenayso inuu maaragtay xanuunkii iyo jiradii waxaan inta mahadgaara ugu soo jeedinayaa ururka isbaxaysiga ummadda Soomaaliyeed mashruuciisa Compass oo had iyo jeer isku dhibo inuu macna horumar gaarsiiyo dadka dhimirka la waana ku maasantiin mashruuca Compass waxay qabtaan waxyaabo aad u ballaaran waxay qabtaan waxa ka mid ah xanuunada dhimirka inay dadka ka wacyigeliyaan ama ay dadka xanuunsan ay caawiyaan xaqiiqda waxaan aad u bogaadinayaa una mahadcelinayaa shaqaalaha muddadaasi 3 sano ah u maleeynaa hadda sanadkii ugu dambeeyay inuu ku jiro mashruucaas Compass u soo taagnaa magaalooyin badan u soo maray in ay walaalahooda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay wacyigelin ballaaran ay ka siiyaan ay u noqdaan buundo isku xirta bulshada iyo hay'adaha u taagan inay dadkaas caawiyaan marka bulshada Soomaaliyeed waxaan iga rajaynaa anaga maanta videogaan aan ku bilaabnay inay kana meeshii inaa ka bilaabtiin habka aad u goortay kartiin cudurada dhimirka waa mas'uuliyadna saaran dhammaanteeni waxaa dhici karta qofka bukaanka inuu yahay ama walaalkaagii ama familyga qof ka mid ah ama saaxiib ama deris marka ma naga foga waana ku mahadsantihiin inta kasoo qayb galay video gan.